galiyay degmada gacmar dheere ee caasimadda Hargeysa. Dhismaha masaajidkaasi ayaa waxa ku yaboohay Xaaji Maxamuud Aadan Maal iyo sidoo kale marxuum Maxamed Cali Gareyte, waxaana munaasabada furitaanka ka qayb galay culimo awdiin ka socotay wasaaradda diinta iyo qaafta, ganacsato salaadiin odayaal iyo sidoo kale guddida xaafadda gacmar dheere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta gacanta ku hayay dhismaha masaajidka iyo sidoo kale shirkadda Daldis Construction Company oo ahay shirkadii hirgelisay dhismaha masaajidkaasi. Waxa ayna ka warrameen marxaladihii uu soo maray dhismaha masaajidkaasi. Masaajidkan waxa dhulkiisa bixiyey Alla khayr ha siiye caruurtii iyo ooridii uu ka tegay Maxamed Cali Ismaaciil Gidheyte, Allah u naxariisto, ayaa dhulkiisa bixiyey oo ka kooban 24 mitir iyo 36 mitir oo ka dhisan masaajidkan aad arkaysaan iyo madarasada 4 galaas iyo xafiiskeedii oo dhinacay naga xigta. Dhismihiisa runtii masaajidka arkaysaan iyo madarasada yana intaasa hantidii ku baxday waxaa qayb lahaadle ka qaatay ninka muxsika la yidhaahda Maxamuud Aadan Maal, Maxamuud Aadan Cumar, iyo agoonta laftooda ilma Maxamed Cali Ismaaciil oo u kala bixiyey 2 meelood iyo 3 meelood. Iyagaa codsaday waxay ilaah naga sheegay inaan naga carabaabin, waa codsigoodii kaas, waa soo jeedintoodii, laakiin sidaasay u bixiyeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Maxamed Cali Ismaaciilkii dhulka laga dhisay lahaana isagana masaajid sanada Allah ugu bedelo, u ducaynayna awlaadu ka tageen, Allah barakeeyo, arsaaq wanaagsan iyo cimri wanaagsan iyo aakhira wanaagsanba Allah siiyo, waa u ducaynayna. Maxamuud Aadan Maal oo runtii iyadoo barnaan meeshaas noola badheeray markaanu isku qanacnay, isla si gaar ah ugu ducaynaynaa ninkaana. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, awlaad baa ka joogta qurbahaasoo, dadkuna awlaadda qurbaha joogta waa ka yara shakiyaanay. Ilaahay awlaaddana Ilaahay u soo hadeeyo, Ilaahay u soo hanuuniyo. Waa yaryarkiisii ugu xoogga roonaa oo u dhoofay oo u dhoofiyey Ingiriiska, Allah u soo hadeeyo. U ducaynaynaa ninka in Ilaahay awlaadda ugu toosiyo, ugu barakeeyo xasanaadka iyo khayrka u sameeyey. Anagoo shirkadda daldhis ahaan saadkan fulinay, marka ase shirkad ahaantii waxa la doonayaa inaanu ira faahfaahino oo sheegno masaajidku intuu ka kooban yahay iyo qaabku dhisan yahay. Horta masaajidku waad aragtaan oo qibladiisu dhinacaas u yara jeedaa. Taana waxaa sababeeyey waxa weeye dhulkan eeryadan si ay ula socdaan dadka xitaa degani waxa weeyaan qaabka qibladu saas u jeesanaya. Inta ugu badan de masaajidada waxaa laga dhigaa bartanka laga dhigaa, laakiinse markii qaabku dhulku u yaalay iyo qaabka jagadu taalay waxay ku soo aadaysaa in dhicaa noqdo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimada diintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ee ka socday wasaaradda diinta iyo qaafta, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale ee lagu soo martay qaaday salaadiin iyo sidoo kale ganacsato. Waxa ayna ka warrameen qiimaha ay leedahay in la dhiso masaajid, iyaga oo sidoo kale u duceeyay cid kasta oo qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi. Waxa runtii mudan inaan u ducayno cid kasta oo markaa ka qayb qaadatay guud ahaan masaajidkan iyo markaskan dhismihiisa. Ugu horreeya walaalkeen Xaaji Maxamuud Aadan Maal iyo walaalihii kale bixiyey markaa iyana dhulka, inuu labada qoloba u ducayno Ilaahayna subxaanahu watacaala uga barino in Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha u saaro. Waxaynu mahadnaqaynaa mar labaad walaalaha masaajidka ka qayb qaatay, hadduu yahay markaa marxuumka Xaaji Maxamed ee markaa wuxuu dhintay, iyo ubadkiisa, iyaguna khayr fara badan Allah siiyo, Allah barakeeyo. Iyaguna gartay waalidkoogii inay markaa waxa weeyaan ka qayb qaataan dhulkii uu bixiyey dhismihiis, iyo Xaaji Maxamuud isagana. Dhammaantood waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marxuumka dhintayna Ilaahay u naxariisto inta ka qayb qaadatay ee maanta nool la, Ilaahay uu ka dhiga dad barakaysan. Nabigeena Cali sallallahu alayhi wasallam kabadh markaa masaajka nadiifin jirtay masaajka nabiga aad iyo aad buu qiimaheeda u weyneeyey. Marka saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii intay dhimatay ayay markaa aaseen iyagoo aanu sheegin nebiga.
dabeeta nabigu si qiimaha ay arintaasi leedahay uu markaa koor ugu qaado wuxuu ku yidhi maxaad iigi soo ogeysiin weydeen iminkana isoo tusa markaa waxa weeye qabrigeeda dabeetana sidiibuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tegey waxa weeye qabrigeeda waxay tilmaamaysaa xataa ka ugu yar ee nadiifinaya ama ka wax ka mida masaajidka markaa ay daryeelaya qiimaha uu leeyahay ninkan kale halkan fadhiya maxamuud layidhaa soddon sanaanu saaxiib ahay wuxuu jeclaaba horta caawa helay berigoor inuu masaajid dhiso markaynu waddanka soo galay masaajidka ku yaala halkan soo haleela markaanu saa usoo galnay ninka masaajidka horta jingada saaray buu ahaa dadku waxbaba maysaari karinoo nin masaajid dhis islaama naguma jirin haddana marka labaad masaajidka aadan siila tukiyo annagu waan la saaray ayaanu jingada saarnay oo isna markaa duusan xabaalaha harta sheekhe dadka lagu intuba fikirka isagaa lahaa xabaalaha harta sheekhe dadka lagu aaso ninkii horta iibiyey anna waan la iibiyey ayuu ahaa horta maxamuudo waxaa doonaysa igu kuu rumoobay in badan baad masaajidan aad ista qalbiga ku haysay bushaariisu intii dhulkaa bixisay iyo intii dhistay ee lacagtooda gelisay intii fekerka ka qayb qaadatay intii talaka ka qayb qaadatay.